iyadoo maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay bandhigga carwada caafimaadka ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday jaamacadaha lagu barto culuumta caafimaadka ee ka jira dalka. Haddaba waxaa maanta si weyn uga dhex muuqday carwadaasi kulliyadda caafimaadka ee Shafi Medical College oo ah meelaha kulliyadaha wakhtigan si weyn looga barto caafimaadka. Haddaba waxaa faahfaahin dheer iyo ka bixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan maamulaha kulliyadda caafimaadka ee Shafi Medical College, Dr. Maxamed Xirsi Cali. Kulliyadda Shafi Medical College waxay ka qayb qaadanaysaa medical fairka la sameeyey ee Somaliland Medical Fame Forum soo diyaariyey wasaaradda caafimaadku. Runtii ka kulliyad ahaan, inkastoo kadis nagu ahayd, haddana waxaanu ka qayb qaadanaynaa oo adeegyadaanu bixinno bulshada gaarsiinaynaa in kulliyadda Shafi Medical College ay ka qayb qaadanayso, kuna faraxsantahay inay qayb ka noqoto. Runtii adeegyada noocan ah ama forumyada noocan ah ama bandhigyada noocan ah la sameynaya waa kuwo lagu kala faa'iidaysanayo oo ay ku kala faa'iidaysanayaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka, iskuna baranayaan ay tacriifadu noqonayso. Waan hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka iyo Somaliland Medical Forum ka soo diyaariyey ka kulliyad ahaan. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa inaanu bulshada gaarsiino adeegyada aanu siino ee kala duwan ee ah caafimaadka. Runtii ardayda kulliyadda ka soo baxdana waa arday laga marakacay inay yihiin arday xirfadlayaal caafimaad ah, kuwaasoo ka shaqeeya adeega caafimaadka goobihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa dhammaan ardayda jecel barashada caafimaadka ee dhammaystay dugsiyada sare inay carwada intay socoto kulliyaddu free ama si bilaasha ay ku diiwaangelin doonto, oo diiwaangelintu ay bilaash tahay laga bilaabo maanta ilaa intay carwadu xidhmayso. Diyaar baan idinku nahay carwada, cid kastoo nagu soo booqatana kulliyadda waxay ku geli doontaa free admission ama fiiga waanu ka dayn doonaa. Shafi Medical College waa kulliyaddu taagan adeegyada caafimaadka kala duwan ee bulshadeena kaa qabtirto. Sidaa daraaddeed waan u mahadnaqayaa dhammaan adeegayaasha caafimaadka iyo dhammaan shaqaale weynaha reer Shafi ee soo abaabulay adeegganaan isugu nimi. Aad iyo aad iyo aad nood mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casrigahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.